ahaan jira marka go'aanka ugu dambeeyay ee ka gaaray gobolkaas ama magaalada la soo magacaabo laakiin Cabdiciis wuxuu yiri sida muuqatana ay tahay in markii la heshiiyay Kampala kadib baarlamaankii la kala diray madaxweynahaana markii dambe awood la siiyay oo ah in dekreto kasta uu isagu soo saari karo oo saxiixayaashii kulamadoodii ugu dambeeyay awooda lagu siiyay taa marka hadduu haysto madaxweynaha soo xaq u maraha inuu magacaabi karo degmooyin gobol anigu taama qabo because waxaanu haynaa sabab badan oo halkan ku qoran dekreetada xafiiska madaxweynaha ka soo baxda inkastoo la ogyahay heshiisyada lagu soo galay saddexdii gobolan hadda aan kuu sheegahay lagu soo heshiiyey waxaa ku lifaaqan dastuurka iyo nidaamka iyo sharciga oo u soo maray inuu dekreetada xafiiska uga soo baxdo isagoo ku lifaaqahay inay tahay propose ay usoo jeediso wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda arrimaha gudaha sistemkeedu waxay tahay inay soo marto marka hore golaha wasiirada oo ay ka soo ansixiso nidaamka kan ay loogeenahay madaxweynaha marka nidaamka ma marin baad leedahay nidaamkaas ayadoo aan marin bu haddana madaxweynuhu wuxuu ku xaqiijiyay halkan uu kuga qoray in aysan jirin dowlad nidaam qaybtan fulinta wasiirada hadda aanu ka leyno golaha wasiirada aanu hadda ka hadlayno inay shaqadoodii dhammaatay prime ministerkiina uu yahay nin musharax ah xaqna uusan u lahayn gobolladan inuu yahay arrimahan aan samaynayo usan ka hadlay taas baa marka sabab iyo reason asagu hadii jar ku waxaynahay kaga hadlayay warqadaha kasoo baxay xabiskan marka waxaa leedahay adiga waxaa la magacaabay hadda sharci kuma fadhiyaano wax sharci maaha totally wax sharciga waafaqsanna maaha wax nidaamka dowladnimo maaha waxaa dhici karta malaha meelaha qaar dadku inay isla garan waayaan marka laga hadlayo dhinaca sharciga waxaa muhiim ah asaaska aalad ama wax kasta ay ku dhismaan inaan dib ugu noqono oo ah dowladdii soomaaliya waxaan jeclaan lahaa dadka soomaalida inaan u iftiimiyo cidda xaqa u leh inay kordhiso ama wax ka bedesho hanaanka degmooyinka iyo gobollada jamhuuriyadda soomaaliya ay u dhisan yihiin mid ma diidani burburkii dowladnimo ee soomaaliya 18 gobol ee jiray xitaa dooda somalilan ee soconaysa ee ah inay soomaaliya inteeda kale ka go-een caalamku weli wuxuu ogol yahay jamhuuriyadda soomaaliya inay tahay 18 gobol taasi waxay xaqiijinaysaa inaan gobollada 13 ah taliya intii somalilan ay ku dhawaaqday inay gooni soomaaliya inteeda kale isaga taagtay hogaamiyihii jiray ee berigaas maamulada gobolladaas wuxuu 20-kii bishii maarso ilaa 20-kii bishii may sanadkii 2008 magacaabay oo somalilan ka dhigay 13 gobol waxaan jeclaan lahaa mujtamacuna inay sidaa u ogaadaan somalilan deegaanada loo yaqaano maanta waxay jamhuuriyadda soomaaliya markii la aasaasay ka koobnayd 2 gobol oo ahaa waqooyi galbeed iyo togdheer dhammaystirmay waxaan rabaa inaan dheeryar mujtamacu wax u waftiinino waxay ahayd 2 gobol dowladdii dhexe ee soomaaliya markii ay burburtayna waxay kaga tagtay 5 gobol iyagoo ah maanta waa 13 gobol macnaha degmooyin horey loo yaqaanay sida oodweyne hawd saaxil maroodi jeex gabiley salal hawd iyo maaqir ayaa loo yaqaanaa inay gobollamaanta ka yihiin waxaa kaloo jirta sida puntland oo kale anaa marka aan ka hadlaynaa sharciyad waxaan rabaa inaan ku soo horiyo laakiin inaad iga ogolaataan marka hore haddii dooda soconaysaa puntland oo kale dowladdii dhexe soomaaliya waxay kaga tagtay 3 gobol iyagoo ah sida nugaal bari iyo mudug maanta waxaa jira cayn karkaar oo laga gooyey meesha la yidhaahdo bari iyo haylaan gobol la dhaho waa 6 gobol marka waxaad doonaysaa inaad hay-addii ugu sarreysay ee maamul dowladnimo oo soomaaliya lahayd dowladda hadda jirtaana laga dhaxlay hogaamiyaheedii wixii uu soo saaray sharci ma aha waxaa sharci noqonaya oo shacbiga soomaaliyeed in dhagahooda laamaha warbaahinta loo mariyo in gobollada la aqbalsiiyo si hanaanka dib heshiisinta soomaaliya ay uga mid noqdaan taasi wax la qaadanaya ma aha ama suurtagal karaa aan uga jawaabo kusoo dhaco Cabdiciis arrimaha uu qoyga iyo gobollada sadda nidaam kuma jiraan maxaa soomaali soo maaha dowladdu soo kala tirsana madaxweynuhu ma magacaabin gobolladaas iyo marka yaa xaq u leh inay wax magacaabaan waa taas heshiisyadii uu wax ka saxiixay madaxweynuhu oo lasoo maray oo ay ka mid ahayd inaan la isku taaban 18 gobol miyaan diidana
baarlamaan la marinayaa ay sidoo kale kartaa in maraha meelaha qaar dadku ay ku doodaan in wareysi madaxweynuhu bixiyay oo ahaa in cida u soo gudbisay ama ogolaysiisay in deegaanadaas ama goboladaas loo dalacsiiyo darajooyinka hadda la isku hayo waa dhici kartaa oo dhinaca sharciga ah maxaa jira wasaaradda arrimaha gudaha waxay aftirsiyadeedu wuxuu galaa golaha wasiirada marka ay ka doodaan madaxweynuhu u gudbiyaan laakiin maadaama hoggaamiyashii dawladdii kureel gaarka ah ee beriga jirtay ra-iisul wasaarihii beriga jirayna uu noqday presidential candidate guddoomiyihii baarlamaanka ee heshiiska saxeexayaasha ka ahaana uu noqday laakiin shirkii ugu dambeeyey ee magaalada addis abeba lagu qabtay madaxweynuhu geridii maladanaawi ka hor xanuunkiisii waxaa loo xaqiijiyey isagu inuu yahay right man ninkii saxda ahaa ee go-aanka gaari lahaa lama oran gobollada iyo tuulooyinka iyo adduunka baad magacaabi kartaa hal su-aalmaxaa u diidaya inuu magacaabi waxaan kuu sheegi lahaa halka hadda dooda magaalada ka soconaysa cabdi casiis horta dadweynaha soomaaliyeed waxaa fiican inay wixii jiro macquul ah oo rasmi oo sharciga ku salaysan inaan u sheegno waxaanu hadda ka doodanayna waa wixii aanu waa arrintii aanu kusoo gaarnay dowladnimada maanta jirta ee rasmiga ah waxayna ahayn wax qoran oo rasmi ah oo sharciga lagu heshiiyey cid cid ka sarreysa iyo cid cid hadda maamul uu samaynaysa iyo midna may jirin waagaa lix mas-uul oo soomaali inay matasho oo ay ku gaarsiisa jidkan la road mapka jiray waad ogeyd arrintii kambala wax ay ka bedeshay axda qarameedka ma jir kumeel gaarka ahaaaalaalaysagasoghadda waxaa ka dambeeyey saddex shir oo ay soomaali ku heshiisay in gobolada laisugu yimaado laga wada hadlo way ka mid ahayd inaan la taaban 18 gobol ee uu ka tegay maamulka dhexe dowladda sharciyadaas ka mid ahayd marka waxaad leedahay maadaama aan baarlamaanka hadii la waayey madaxweynu kumeel gaar buu ahaa wuxuu leeyahay legitimate qayaxan oo restricted ah oo ulaaxad ah oosan ku takrifegnakan wax walba because wax gacan ugu jira ma jir waagaas gobolada qaarkood maamulay samaysteen gobolada qaarkood maamulo kale ka jiray oo awood loo tegi karin waxa maamulkooda keliya uu ku ekaana magaalada muqdisho unbay ahayd sanaaqada good systemka markaan usoo noqono letigimeedka haddaanu si academi uga hadlayna wey golaha fulinta wuu jiray ra-iisul wasaaraa jiray wasiiraa jiray maamulaa jiray u taagan shaqada uu madaxweynuhu markaa ku dhaqaaqay inay qabtaan inuu kala tashado oo uu kala dhiilgareeyo oo uu hadduu doonayo si rasmi ah oo maxaa lagu doortaa tuulo inay magaalo noqoto shuruuc iyo rasmi ah shuruuc baa loo jira procedure loo jira loo maro waa inay heshaa fogaanta u jirta magaalada kale waa inay populationkoodu intaa gaari karaan soomaa waa in resaaskeedu sugan yahay waa inay intaasoo tuulo ah haysato oo ay resaas kasoo galaan sida xoolaha nool iyo beeraha iyo wax alla wixii kasoo gaa ah dowladda keliya ka abgeed wuxuu noqon karaa marka inay abniga keliya ka caawinto tuuladaas ama magaaladaas markaas la magacaabahayo laakiin waa inay broses kasoo martaa oo ilaa baarlamaan ilaa madaxweyne ay la soo gaartaa guddiyaa loo loo diri jiray soo maareeya oo soo kusoo sameeya research magaaladaani ma u qalantaa inay magaalo ku noqoto soomaali ka qayb gasho systemkii sidaa ahaa dowladdii waa jirtaa dowladdii fulinta ogow reer ministerki waa waxaa warqadaha qorahay oo leh from this date laga bilaabo madaxweynuhu waxa uu sameeyey waa sharci darro laakiin madaxweynaha wuxuu sheegay prime ministerka inuu musharax noqday sidaa darteedna dowladda aanay shaqaynayn waa sababta keliya oo madaxweynaha afkiisa laga helay xataa ma aha inuu cabdulqaadir waa sababta keliya waxaan rabaa maxamed inaan meel kale ka soxo dhinaca sharciga ah maadaama hay-addii dhinaca sharciga ama legislative assembly-ga meesha uu ka baxay markii la aasaasay lixdii saxiixayaasha ahaa waxaa meesha isna ka baxay ma aha ra-iisul wasaarihii soomaaliya wuxuu qayb ka ahaa ra-iisul wasaare cabdiweli maxamed cali gaas dowladdii berigaa jirtay waa hogaamiyihii ama ra-iisul wasaarihii dowladdii shaqaynaysay ee berigaas ee hadda dowladnimada la haystaa soo gaarsiisay soomaaliya waxaan jeclaan lahaa doodanka sokow isna inaan halkan salaandiir runtii uga jeediyo kaalintii ku lahaa aasaaska dowladnimo ee soomaaliya waxaan jeclahaa inaan ku xusuusiyo hay-ad dhinaca sharciga ah oo lagu soo celinayaa ma jirin
waxa ka dambeeyay heshiiska Kampala waata xalwaan su'aal baa ku weydiinaya maxaa keenay iyadoo waqtiga dawladdu uu gabagabey yahay ee waqti badan aanu jirin baarlamaanka aan shaqeynayn oo hawsha kala guur lagu jiro in madaxweynuhu uu dhow iyo 20 degmo magacaabo gobol magacaabo sababta waxaad u maleeyneysaa inay ku soo beegtay maxaa keenay xilligaas